laydka oo maalmihii ugu dambeeyay cirka isku shareeray haweenkan ayaa sheegay in aanay awoodi karin isbeddelka iyo korukaca qiimaha laydka ee ku yimid ee gudahaan Soomaaliland gaar ahaan caasimadda Hargeysa waxaanay sheegeen haweenku in aanay ahayn caqligal isla markaasina ay laydka iskaba jari doonaan oo ay iska isticmaali doonaan waxyaabo kale iyagoo arrimahaasi ka hadlaya waxay yidhaahdeen itaalkan la eeg waad aragtaa bakoorad baan sitaa ma fadhi ma taagnaan karo adduunna ma haysanno waxaanu ka cabanaynaa laydhka ay samada nagu geeyeen iyo miceeshada qaaliga ah ee la nagu dallacay wax walba waanu ka cabanaynaa dadka iyaga masaakiinta ah hoos looma eegayo yaa markaataanu diidaynaa waa laydhkan ay ciirka nagu geeyeen iyo miceeshaday ciirka nagu geeyeen yaa iyaanu ka cabanayna waxaa laga qabtaanu leenahay oo waxa lanaga daayaanu leenahay oo caadigii hore leedhka halnaga qaadan tobankii doolar ay qaadi jireen waa maxay boqolaalkan doolar ay soo qorayaan xaggee laga keenayaa xaggee laga keenayaa boqol boqolka doolar miyagaa noo dhiibo qasdada aqalka dhexdiisa noogu aasay ma haysanno hanaga daayaan haddii kalena xag goostaan waxaan ka cabanaynaa ee na kiciyey ee halkan isugu kaaya wada keenay waxa weeyaan laydhkana lagu kordhiyey ee qaaligana laga dhigay boqolkiiba boqol ee lacagta labinlaabkana la soo saaray annagoo markii horeba yaaban oo noloshooyada la yaaban oo islahayn talow maanta maxaa ku noolaan doontan ayaa waagii baryaba waxna lagu kicinayaa subax walan soo kacba waxbaana lagu kiciya hadday raashi noqoto iyo hadday dhuxul noqoto iyo hadday imika hataa biyona lagu kiciya ay noqoto weliba laydhkaa noogu sii daran oo aad iyo aad ula yaabanay mar hore dilaac iyo waxaan ku noolahay murigo markaas nimankan ishaysahaysta ee xusbiyada iyo waxaan isku haystaa annaga nama oga dowladani nama oga wariyo wacaan lagama hayaan haddaanu nahay shicib Hargeysa ku nool waxaanla waxaanu ku noolahay ma jirto hadday iskuul noqoto hadday wax wal oo kar loo qaado xabad hanjaahaato wax kasta way nagu kaceen qof walba waa jeebkiisa cidna wax ka hadayn mayse tukaan wax ka hadayn maayo bakhaar wax ka hadayn maayaan markaa naxariis way dhammaatay ee waxaan leeyahay dowladan iyo shicibkan baabaaya in laysu fiirso hoos laysu eego ayaa muhiima lama kala maarmayo shicibka iyo dowladdu waa walaalo dowladda haddii la baayana shicibka lama helayo markaa waxaan leeyahay annagu waanu iska aamusannahay waanu iska noolahay nabadayada aanu ilaashanayna ayaanu leenahay nabadii nabad malaa idin wanaagsan laakiin marka deena la kiciyoonu baktino haddaanu baktino maxaaba nabadba keenay baktibaa baanu ku dhownahay oo qaar baktiyana xataa way jiraan qaar wuxuukubaan ku noolin way jiraan habeenna karsanaya habeenna aan karsanayn markaa waxaan leeyahay aad iyo aad ha looga hadlo siiba waxna sii kiciyay laydhka miciishada waa baanu iska aamusnayna laakiin waxba waxbay sii kiciyaan laakiin kana sii kiciyo waa kaasi waxaana lalaga dhibo oo ganacsatadu hanaga dhintaan oo hana loo soo jeesto meel hana looga soo wada jeesto yaana la dhayalsanin dadkii loo baahnaa baanoo caruurtii baanoo waagii baryaba oon dhalayna waxaanu dhalaynaa kuwii aad wax ka dhiganayseen oo gaajoonaya maxaa tihiin kuwii gaajoonaya ee bakhtiyayay ee caruurtii erida maatida ahayd ee hadhowtoola madaxda idin noqonayay ayaanu dhalaynaa ayaanu haynaa ayaanu korinaynaa ayaanu guriga noo jooganu meel aanu ku haysano hadday kara noqoto hadday wax kasta noqoto yaab iyo yaaba tiin baan hayo siiba laydhkana kiciya ha ahaatee waxaanu ka hadlaynaa ee halkana keenay waa laydhka markii horeba annakoo yaabanay waxaan uba kaceen oo sixir barar dee la yaaban yahay ayaaba iminkale maxaan ku dhahdaa eedda halkaa u maraya laydhkii waxaan wax la yeelaya maaha waxaanu leenahay daadeer oo annaku kale xadhkiina naga gurta aanu leenahay qoladan Sanbaawar waanu kacsanahay halkaa waxaana keenay dadka soo kiciyay dhammaan waxa weeye laydhkaana lagu kiciyey waaye ayaanu ka hadlaynaa annaku annagu waa kalal ka hadlaynaa ma jirto maama cabashaanu wadanaa maanta haddaanu xaafada sheekh madar waxaanu ka cabanaynaa shirkada Sanbaawar horta guud ahaan laydhkoo dhammaanu ku cabanaynaa gaar ahaan shirkada Sanbaawar baa xaafadan u baxda laydhkeeda u baxaa
maamu waaga shirkadaas waxay noo keentay ala guri guriga ugu hooseeya $100 baa la keenay dadka degan waa dad tamartood aad u liidato ma aha dad qaadi kara lacagta inta leeg waxaanu leenahay shirkada Sanbaar waxaanu leenahay hordigu anagu total maba baahnin ba leedkaagi Sanbaar xirkeeda hadduuba tan leedkeeda ha goosato waxa weeyaan shirkadaha kale ayaanu anagu cod soo daranayna anagu hadii aanu nahay dadweyne reer Soomaaliland xamastii Soomaaliland hadii aanu nahay taa waxa weeyaan shirkadii kale ha naqaabilaan dantina hoos loo eego maamu guud ahaan wadanka maanta waxa ka taagan waa loogyo xir barar baa ka taagan biyihii bay noognahay iskuulay noognahay caafimaad bay noognahay muceeshadii bay noognahay nolosha maanta halka marayso way noognahay yacni cid qaadi kartaa ma jirto marka waxaanu leenahay Sanbaar ha qaadato xirkeeda ha laabato hanaga goosato liirkeeda ma qaadi karna ma qaadi karna isku isku duwanay xaafada Sheekh Madar ma kala harsanin waxa weeye Sanbaar hadduuba xirkeeda hana goosato liirkeeda dawladda sharafta waxaanu xukuumadeed waxaanu ka codsanaynaa in dadka iyo danyarta hoos loo eego shicibku waa shicibki bari codka laga doonay shalayna kuwii soo saaray xukuumadda maanta wadanka haysata weeyaan anagu dadkana haysta dantooda isku haystaan xusbinana haysta dantooda isku haysta sababtu tahay cidbana anaga ma oga cid kooga kad shalay soo saartay war kuuma hayo madaxweyne war kuuma hayo xisbiga maanta kulay aniga sanidham war kuuma hayo maama waxaanu doonaynaa in nolosha danyarta iyo bulshada reer Soomaaliland in la eego dawladda sharafta waxaanu xukuumadeed waxaanu ka codsanaynaa in dadka iyo danyarta hoos loo eego shicibku waa shicibki bari codka laga doonay shalayna kuwii soo saaray xukuumadda maanta wadanka haysata weeyaan anagu dadkana haysta dantooda isku haystaan xisbinana haysta dantooda isku haysta sababtu tahay cidbana anagana ma oga cid kooga kad shalay soo saartay war kuuma hayo madaxweyne war kuuma hayo xisbiga maanta kulay aniga sanidham war kuuma hayo maama waxaanu doonaynaa in nolosha danyarta iyo bulshada reer Soomaaliland in la eego xaafada Sheekh Madar baan ku jiraa waxa weeye nin waliba awood buu leeyahay dadaan dabka shidan baa jiraa layla bixiyaan daayo marka waxaanu ka hadlaynaa laylka 10 baa layga qaadi jiray 20 baa laygu soo qoray ma shaqaysto meel ma foftago ilaa ay maanta 10 kana la kaashin jiray imigana 20 bay may oo aan sharciga ma ku jirin ayay nagu soo qoreen 20 marka waxaanu dawladda ka codsanaynaa in nalaga joojiyo haddii nalaga joojin waayo dad masaakiin aanu badanay waan iska goyn doonaa dawladdeed haddii nimankan dhergay naga celin weydo waxaanu ka cabanaynaa shirkadda leerka Sanbaar $100 baa naloo keenay waxaanu cabanaynaa madaxweynaha iyaga iyo dawladdeeda waxaanu leenahay madana madaxweyne madaxa meel ka sarreysa la taabtaa ma jirto dad kale adigaa u dhaartay adigaa ka mas-uula sixir bararkii xadku u goostay maceeshadii waxbarashadii maxaan ku raadayay biyihii maxaan ku raadayay caafimaadkii wax waliba maceeshadii xadka ay goostay ganacsatadii waxay noqotay cayid xoolo laga dhaqay cayid xoolo laga dhaqay bay noqdeen masaakiinta soo shaqo tageen marka anagu shirkadda Sanbaar waxaan leenahay $100 ma hayno layrkiinii goosta fasax uu naga yahay goosta baanu leenahay waxaanu ka cabanaynaa layrka Sanbaar cirkaa marisay ayaanu ka cabanaynaa anagoo dadweynihii degmada Sheekh Madar xaafadda Sheekh Madar ah waxa weeye waxaan wax loo dulqaadan karo iyo wax maxay tina la awoodi karo maa dadku waa dan yar walba ilaahay baa wuxuu ku nool yahay de waxaanu ka codsanaynaa maxay tahay dowladdeeda sharafta leh inay wax ka qabato haddaan wax ka qabanayn shirkadda Sanbaar xarkaheeda ha laabato ma awoodno mana kari karo $100 cid bixin kartaa ma jirto dadka guryaha hoostooday ba ku baqtiya waxaan leen laadhku nagu qaali garoobay $100 guri walba la keenay $10 ka bacdina qof walba dema tahay dadku isku jeebad maaha ka hayaadu bixiyo kaanahayno ma waayo kabaan waxaan leenahay leerkan dawladda ayaan anu baaqan u dirayna iyo qof kasta quseeyo codkaygani waxaanu leenahay leerkan waxa laga qabto oo dadka hoos loo eego madaxweyne leerkan nimankan goostay yiri anaga taayada shaqeynaysa dama shaqeynayso haddana aanu xaafada Sheekh Madar doonahay waxaanu leenahay leerka waxaanu ka soo jeedinaa mana doonayno hal goosto waxaanu halkan isugu nimi aan u taaganahay aan imikana afka xaafada Sheekh Madar ku hadlayo waxaanu u nimi leerka oo awalba kiyo $1 lagu qortay $10 lagu soo qori jiray oonu ogeyn oonu u dul qaadanayno oon lahayn waxba maahay bixiya maantana intii lagugu qorayay saddex laabkeeda ma labi laabkeed la soo qoray kiyo dhibaatadu aad u fara badan tahay oo inaan haysan jirto in haysataana jirto idina war isu haynin maantana arrinku halkaa marayo waxyaabo badan oon u dul qaadanaynay ayaanu bari ka maalinna ka hadlay oon ka mudaharaadi maanta haddaanu layd ka mudaharaadnay misxeeshadaanu ka mudaharaadi oo sixir bararkaanu ka mudaharaadi oo caafimaadkaanu ka mudaharaadi oo dulmigaanu ka mudaharaadi in badan baanu ka mudaharaadi maanta haddaanu saas kugu soo baxnay oo wax la noo qaban waayo
dadkii wax weeyaan dhulka ayuu galay ganacsatadana cidna uma naxdo waa jeeblayaal maanta layrki baa ugu daran la isku haystaa aqaladii madow dadkii ma gali karaan lacagtiina iskama bixin karaan dawladdu mowqif cad ha la timaado maanta waxaan soo barakiciyay xaafadeedii Sheekh Madar waxaan soo barakiciyay layrki oo nalagu qaali gareeyay oo boqol dollar nala keenay iyo konton dollar oo naan karahayn oo aan awood u lahayn oo dad masaakiin nagu dhex jirto oo aan awood u lahayn ayaan soo barakiciyay maanta dawladdu waxaan u leenahay ha nalaga jabiyo layrka Sanbaawar oo hoos umada ha loo eego oo madaxweynuhu hoos ha u eego umadiisa gaajoonaysa ee maalinta dhan u taagnayd bacadka ee ugu ridaysay hoos ha u eego umadiisa madaxweynuhu baa qasoonu daranaynaa waxa weeyaan layrkii oo nagulu qaaligareeyey annagoo 12 qof qof naga shaqo tagin oo ilaahay xaalka iyaga og yahay ayaa 75 dollar layr laba maqsin oo yar laba laambadood ka baxaan nagulu keena marka waqtigan xaadirka ah qof aan shaqaysanayno Soomaaliland nabadgelyo aan ku haysana laakiin baahibaa loogu dhexbaxtay guriyaha dhexdoodii baahidaas ay keentay inaanay qof shaqo tagayaba wadankii jirinba shaqadina garab garab iyo cisciis iyo reer reer iyo qoys qoys noqotay haba noqotee intii yarayda qutal daruurigii umada ilaahay nagu sadaqadeysanaysa malaayir iyo biyaan ku bixinaa marka waanu yaabannahay wax alla wax noo soo kordhay iyo waxaanu maanta nidhaano waad ku ihiilateen midna ma haysano meel walba sixirbir baa ka taagan hadday iskuul tahay hadday miceesho tahay hadday layr tahay hadday biyo tahay oo layrkii imika noogu daran yahayba iyadu ta ugu daranaba imika waa layrkiiba waraaqii halkaasay wada yaalan qof walba af kala taagiyo argagax baa ku dhacay madaxweynaha waxaan leenahay dadkaaga hoos u eeg Rabiila Axmed Diriye iyo Cabdiraxmaan Gacayro telefishinka CBA magaalada Hargeysa.